waxaa qabya ah dhismaha masaajidka al misbaax oo laga dhisayo xaafadda jamhuuriya agaarka shirkadda hormood iyo ceelka maxamed iidow degmada kaaraan ee gobolka banaadir masjidkan oo ka kooban laba dabaqah ayaa dadka muslimiinta uga baahan dhammaystir culimmada soomaaliyeed ayaa dadka muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka oo ah waxa ugu qeyrka badan ee hanti lagu bixiyo sheekh xuseen gacal oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed ayaa fariin ugu diray bulshada soomaaliyeed in ay u soo degdegaan khayrka oo sadaqo ay ku darsadaan masaajidka oo muhiim u ah halka laga dhisayo waxaan meeshaan ka gudagelaynaa masaajidkan oo qabyada ah oo loo rabo muxsiniinta ahlukhayrka inay u kaalmeeyaan ee aan ku wacyigelihaynaa dalka iyo dibaddaba masaajidkan ka sheekeyaha horta masaajidkan aa a waxaa la bilaabay mawliidkaan soo dhaafnay mawliidkiisi aa la bilaabay waa lama dabaq asalna wuxuu ahaa masaajidkaanu masjid lagu cibaado fasho oo duruusta lagu bixiyo labaatan iyo laba sano masjid cusubo hadda oo koba ma ahan waa duqoobey kaasu waa la jibiyey aasaasaa laga soo bilaabay jameeca ku mayaalaha ku duka jirtay marka waxaa la rabaa hadda waa la soo dadaalay jameecada kulli waa leeskaashaday lama dabaqou joogiyaa masaajidka hadda laba dabaq dabaqaan iyo dabaqaan naga koreeya laba dabaqou joogiyaa waxaa e tabartiyamuga heer ka dhammaatay waxaan u sheegaynaa marka muxsiniinta oo niman iyo naagabaleh muxsiniinta oo niman iyo naagaba leh oo dalka iyo dibadda kala joogo ayaan waxaan u sheegaynaa masjidkaan dhammaystirow rabaa ummaddii kuduka jirtoo dhan waa duceeyo haysaa ducadaasayna helaayaan dadkaan masaajidka saas waaya alaabtiisa waa dhex taallaa waana lama dabaq waxaan u baahannahay daboolki koro oo wix lagu daboolayay hoos yaallaan iyo waxaan u baahan nahay iyo waxaan u baahan nahay dariishadihii albaabyadii iyo mutuneelki iyo waxaasaan u baahannahay iyo gogashi marka muxsin ahlulkhayra oo jameecadi maan kudukan jirto o dhan ilaahay tuugo hayn ducadooda ilaahay waafajiyo oo noosoo ixsaan falaan rabnaa culimaa udiinkii kale ee goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka waxaan halkaan u fadhina waxaa waaye camalun shariif waa hawl aad u qiimo badan waaye waa masjid binaau lmasjid dariiquka ilaaljannati aal yirhahdaa in masjid la dhiso waa waddada kuusahlaydo jannada kuu sahlaydo marka saas darteed nebigeenna wxuu yuri salawatu ullahi wasalaamu عalayhi man banaa masjidan lilaahi ruuxi dhiso masjid dhiso

si loogu dhiso beydka ilaahay ilaahayna waxaan ka rajeyaaa ilmahayga inuu saalixiin iga dhigo sadaqada barakadeeda in badanwadaimaaswaanmioimarkimaa tarbiyadoodaiyysawaaabaano waalidkaynanaga horey aanuniyeysano xataa nafsadena amraa xanuunada hindiloo aalay inhaalau <laughs> tacaala waxaan marka muxsiniinta dalka iyo dibadda meel kastoo joogaan aan uga baaqaa fursadaani masiijiraydo ilaahay ayaa dad u sahli doonay ha ku qadin markaan taariikhdiisa masjidkan gaal aan u xuso masjidkan hadda aada u jeedaan masjid hadda la bilaabayo hadda dhismigiisa qabyaah kale laydikugu bishaaraynaya ma aha waa masjid labaatan iyo sade sano diinta ilaahay lagu baranayay muslimiinta iyo muslimaadka inta allah u qadarana lagu barayay sheikaan abowgeyna oo aabahayna ayaana juhudi badan ku bixiyey intaasna muslimiinta int ilaah kawaafajiye ayaaaaaiaallaahu tacaalaa hadanaintaa kaliyakumasinin boos labaad iyo mid sadeaadu darasiloo balaariyo oo muslimiinta uu anfaco oo jamaacadii uu ku yaraada masjidka ilaakaaikrmar masjid waasaoo ku filan oou naqdo muslimintayo muslimaadka waxaan ka codsanaynaa beydkan ilaahay intaas yaraa dhiman intii yar hal qofaa ku filan hadda ka dhiman oo ilaah waxsiiyey qalbi iyo geesinimona ugu daray hadday dhici weydane waxaa la yidhaahdaa iskaashata ma kufto hadday kuftona makici weydo cirbada la aruurshana madax biri hay tagaane insha allaahu tacaalaa ilaahay dartiisaan intaan isugu kaashannay inta dhimmana inaan ilaahay dartiisa isugu kaashanno dadka ayaa barnaamijkan uga qayb qaadan karaa ina sadaqada ay gaarsiiyaan masaajidka iyo in ay ku diraan akoonnada markaasi loogu talagalay in lacagaha lagu diro zakriya axmed muuse ti vga shabeelleh muqdisho بلاس. واذيك اي مع ميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي ميجا بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كوجران رسيف كو جيران انكبضان افر كون او كنال يبقو دقيقة او اه كو البلاجة